oo ilmihii waxay ku leeyeen marka dhiiggooda xabno ciruqdooda loo geliyo weligood ma gaboobayaan baa lagu leeyahay energy wuxuu yeelanayaa ilmaha qofka maaragtay dhiigga ilma yaroo tabajira lagu shubo ama ilma yaroo keliyaha iyo beerkooga loo geliyo sida ilmaha yar yuu socdayaa bay ku leeyihiin qofkii ilaah weynaa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لي روانيك محمد عوالي وحرر ما أنت إني لو داقو أرن عجيبة لكن وقت ما أنت أدوية وح بالأدنك كجي عبيابا وارت مجرى نران كرا وحكرو إلى هيدة نتوسي دون إله باقران لكن ما أنت وحا إني هيا أرن نولا قصيصان نتابن ايسان وبدكينا نهري سؤال ولا ليال واحد جينا ورطا فيلين دوان سو بحي أولادا Sound of Freedom Sound of Freedom فيلين كاسي واحد سميه ميل جيبسون او اي دادكو اي ولا يغانين او اكتير بودكو راقي وايدان دبنا نقضي جلاء أفلان ترى مارته producer دخلنا قضاي فيلم وقت دولوه هيستنا إلى دوري تبصنا ونقرأ سمان تعدي تبصنا حين ونبي عيسى كشي كيني إن يهود دلينا لوجه هيسجلينا سمايي أكتر كلمة تلي نبي عيسى عليه السلام يا فيلم كان متلي فيلم كان واحد لا Sound of Freedom فيلم كان Sound of Freedom أدوي لا يد هذا أذكر وحني صورة عنا يا فلنكي أو دور مريرة وحيسين تيسا فلنك روحه كصوب حي مرايكا بشن جولاي أن كجرن أفريت بنكيجي تاريخ المسيحية يصوب حي فلنك روحه كهذا يا وبددا لقفالنا يا وبددا لعفدوبنا يا عرورته إن تولى عفدوبته رقدو ذا لقلب حيو فيلم كان وحا سميهي واشيكو نين مرايكنا او سردوكا مرايكاكا وليبا خاسهان قولودا ليدهدو هوملاند سيكوريتي انبا بدبادادا دولكي هويو ووزارد وين او ايميكا حيطا FBI دو احيوستي ما دقود ديدو وحالايقو قريبو يدي xuduudka mareykanka iyo mexico u dhaxeeya ninkaas waxa la yiraahdaa Tim Ballard wuxuu lagu qoray in ciyaalka laga maacuushareeyo mexico laga soo qafaasho reero laga soo dhaco ama uba suuqa laga soo qabsado mareykanka loo iibgeeyo dhiil ciruqdooda dhiigooga horta intoo la diljiro jirdil lagu sameeyo la kubsado marka wuxuu yiri arrinkii markaan ka naxay dawladdu u sheegay awlaha isaga maxbalada awlaha kale uu qabso waxaan ogaaday buu sirdoonka idilay Mareykanka ee CIA-da la yiraahdo inay ku jiraan in iyagu ay ilaaliyaan maxay yeelay dadka ubadkan loo geynaya ee faraxumeynaya ee kubsanaya ee fulfulaya markay ka dhargaana diigoga diiga ka shubanaya iyaga dib loogu shubayo diigoga ee xitaa ciruqdooda laga iibinayo marka wuxuu ku leeyahay diigii qarad yareed ba 100,000 oo euro ya marka wuxuu yiri dadkani waa dad wuxuu yiri aan naxariis lahayn oo shawaadeena weeyaan dadkale waxaan sameynayo yiri wuxuu yiri muddan daba joogay buu yiri waa Tim Ballard waa ninka filinka taariikhda ay ku socoto waa filin runa laakiin waxa matalaya aktarka matalaya ay ka visel balada wadarkaysiin wadarki doontiin namaan kumayaalka qof boqoraalka kuna qof ee xogtiisina ku xiran ee aad iyo aad sharci noola socda iyagana waxaan rajaynayaa inay dadkooga la wadaagaan waayo walaalayaal waxay arrinkan muhiimad u tahay arrinkii wixii la arki jiray ee la ogaa yuu ninkani maadaama uu filinkaad ka arki doontiin filinku markuu
دوكا كلاو سو غارا ايميكان مرايكا كوبا كوصوبي هاي او فيلين كان وحو شاقي نيكاسي ان لباس سانو لغو فدييي او لدي درا دولد مرايكا كو ياسر دونك ايو يكو هالي وود كوبا اي دي درا فيلين كا صوبحو فيلين كا اكتير رضا ايو لكا اكتير كا ايو ميل جيبسان ايو سمين ايو انتا كو جرتبا داي داد عانو او لعاق هايستان دينين فيلين كا ما صوبحان تا اوداد حتا اكتير كا ايدي لما تلي فيلين كا Sound of Freedom wuxuu sheegay in la handaday oo ay u hanjabeen shakhsiyaad ku jira CIA-da oo yiri waan ku dilaynaa marka dadka xitaa wareysiyo badan uu sameeyay inta badiya baraha bulshada YouTuber-rada waaweyn oo ala weynay cadaana oo aad iyo aad waxyaalo uga soo horjeeday wareysiyeen wuxuu sheegay hadii la idilo hadii uu is dilay aad maqashiin andinto ama baawur lay jirsiyo ama waxay ugu dhacaan ha aaminina anuu daroog ma qaato nin jiini haraahay oo ilaahay ka cabsada oo masiixi iyo kristiyana isma dilayo mana aaminsina is dilo la socdo yiri waa hadii lay kharijey buu yiri filika faraaka kala baxba lay yiri waa lay digay waa jiiday buu yiri sida uu ogaada imika laga bilaabana dagaalka waxaan qaadaya buru ubadkaasi loo badbaadin lahaa waxaana la shaqeynaya buru team baller oo waa linkii sirdoonka ahaa ee arrimahan fashiliyay isaga qudhiisa wuxuu filinkaba waad ka arki doontii shaqadii waa siga tagay buuri sirdoonnimadii waxaa sameystay buru urur dad badan bay caawiyay inaan alciyaalka soo badbaadino oo dabagalo maadaama aan soo ogaaday buuri maadaama aan haysanay buuri teknolojiyada lagu dhageysto satellite telefoono dhaqaalo dabagala markaas sirdoonka ahaa hudii oo dhan baan soo bartay markii dambar aniguna dad aan sameystay buuri ciyaal badan baan yaa soo badbaadinay buuri filinku ku jira marka arrinka maxaan uga dalahay walaalayaal inaan ka hadlo waxaan uga hadlayaa horta halista ay ubadkeennu ku jiraan baan rabaa inaan sheego wuxuu ninkani uu sheegay wareysi la wareysanaya xitaa waxaa jirta markuu Donald Trump oo madaxweynaha ahaa xitaa White House-ku ugu yeedhay video ba xitaa jira toos uu la hadlayo oo Tim Baller ninka filinkan laga sameeyay oo isaga laga matalay taariikhdiisa iyo wixii uu soo arkay iyo Donald Trump uu sheegay uu kale yahay xuduudkan inaad xidid anigu waan kugu raacsanahay maxaa yeelay xuduudkan ubadka laga soo gurto Latin America ama Mexico xitaa Afrikada oo baraakiin baqar lagu keenayaa buu ku leeyahay waayo diyaaradaha waa laga shakinayaa ciyaalka meel baa lagu xidhayaa waa la jirdilayaa qaarkood waxaa laga iibinayaa buu ku leeyahay Afrikada laga soo guranayaa waxaan xasuustaa ciyaal badan oo xitaa ur leeydaado Arca de Zoelera oo lagu qabtay iyagoo Chad iyal yariirowka ugu weyni uu 10 jir yahay iyo 12 jir ay sheegayeen 400 ah oo afrikaan ah oo la soo gurtay haddii dad waxayna iska dhigeen ay leeyihiin waxaan nahay urur ku shaqaalay baaratay adoptionka ama reeraha kale ubadada danyarta dadka tijaarta u baahan ay korsadaan waa beentooda ciyaal la korsanay ma ciyaal la soo xadaa waxa la shaqeysanay afrikaan badan oo waliba naajeeriyaan u badan oo maraakiib lagu soo guray tii oo la doonayay in laga dhoofiyo caasimadda Chad Injamena waxa lagu qabtay kiyo meel hangar ama warehouse 400 oo ciyaar oo afrikaan qaar Suudaan laga soo gurtay qaar Chad laga soo qabtay ay qabteen askartii jaadiyanka Chad waa markii uu madaxweynihii hore wiilkan imika inankiisa aabihii loo dilay Idris Deby dictatorkii wadanka ayse jiray markii ay ogaadeen inuu ka baxay oo arkay ninkii ay arkeen inuu haddii toole Faransiiska uu ka hoos baxay ay dileen intayna dilin waa ku qabtay waa la xidhxiray
رجي وحا أجيب دي مدحويني هو ساركوزي وديارات سوقات الديارات دي مدحتوي دا رجي كالسوق هي يلا قبطي وحا وتي عيالك سوق فيها شيء adoption waxa naayay ku leeyeen company laakiin way soo qafashay haday adoption organization yihiin waalidadoodu inay ogaadaan baahay way soo qafashay wa ciyaal ay soo afduubtay baahay oo argagaxsan wa waxa wuxuu filinka ka hadlayo arin kale waxa jirsiyadu saaso kale u fashilantay oo urur Mareykanka gobolka Idaho leeyda Boise Idaho magaalada wada weyn Boise gobolka Idaho leeyda urur iyo North Dakota jacalay ka diwaan galisan yaa iyaguna inta in leeg ila 400 ciyaara iyaguna Haiti ka soo gurtay marka adaan kalin waxaan way ka baacmishireeyaan waxay ku leeyahay ilmihiiba anagu waxaan ku wareejina dadka korsanaya 8000 oo Eurobi ku leeyahay kuwa Mareykanka waxay sheegay $10,000 ubadka marka la fulfuulo la kufsado ولا جردلا وحلو جردلا يا إلمو مركا إرقاحسيهين بالآدم كبابا لقولي روغضا مركا إرقاحسان تاي أبا عرسي قليل لقوك أبسي قليل أبا مال نحزان أدقشين بالآدم كإلهي وحنو أبو رجل كإنا واحد جرى دايعان باكعة دايعان كاسي ديك وكودا ديك جيبا صوك سراوكعة تاس بي كرة ديان بلا وقت يابا عيال كان ديك قالك شبا وبدكو فرحسن أن بدقن ديقا سفايدة ملي بيكولين وإنا أمدك اللي جرد لها لطماع لغن حيا ميل مدولة قليا وقاق لغسيا مركا يقو أرقق حسن لإسكو قبطو يا ديقا لغا شمرايا ديقا قررد دي بيقولين بقول كل $1 مرايكا لويا وذا قالوا فرسي ساحتا وانوي تشيغي وانو درو قريبي جلو يلي dadka reer Djibouti ee Faransiiska ku hadla way daawadeen intooda badiya waayo reer Djibouti dhexdooda xoog leh isugu dirdiray aniga walaal ay soo diray ninka baa uu sheegay wuxuu yiraahdaa in dadka tijaarta iyo Hollywoodka iyo kuwa aflaanta sameeyay iyo kuwa caanka iyo waxa baan ka iibinayo iyo wasiiradaha iyo madaxda iyo diiga waxay ku falaan buu ku leeyahay way isku mudan waa lagu shubaa diiga waa lagu shubaa ciyaalka waliba markuu diigii oo ilmihii oo naxsan oo la jirdilay laga shubo dhaxaankiisu kacsan yahay kuwa in wax ay aamisay mu kula lagu magaboobo filinkuna taabu ka sheekeynaya marka waxa imika u fiirso waadiyada u dambeysa Soomaaliya iyo Djibouti iyo Ethiopia ciyaalo badan baa la leeyahay maalin walba social media bar dhaxdiya Djibouti inta ciyaalo la laa Muqdisho siyaasi leh dad xitaa waxa lagu shaqeysanaya wadan iyo dadkeena oo iimaan la amba yaguna maaratay cilada kala qaba kuwa hunguri u geeyo iimaan la waa anagii arkaynay mar dhexdiya kaamera laga duubayay boqdisho dhexdeeda kuwa ciyaal yar gaadaya ay qaar ka duubayeen ilaa daawada waxaan u sheegayaa ru Soomaalida walaalayaal ubadkiina ay harsada waliba haweenka ragga ku haleenina way dhamaatay waagii ubadada iyagoo oo 7 jir iskoolka loo diray iyagoo 8 jir iskoolka intay waqtiga doora ka soo raacay cidba la hadlay baska la soo saaray iska soo raacay noolka uu la siinay waqtigii way dhamaatay maanta ubadkiina ka warhaya kuwaan waqti u haynin ubad inay ilaalsadaan meel kugu dhawaado ubadka uu ku haystaa lagu qaatay way ilaahayn hadhow toolaha barooran ubadka uu ilaahay ku siiyay oo ilaahay uu ad ilaahay uu ku siiyay ilaan ilaahay qof uu jecel yahay bil aadanka qof walba ilaahay wuxuu ku arsaaqaa inuu wuxuu ku arsaaqaa ubad inuu wuxuu ku arsaaqaa dhaqaale oo wuxuu ku arsaaqaa caafimaad ilaahay haddu kugu arsaaqay ubad mas'uuliyaddu aday ku saaran tahay ubadkaaga ilaalso hadhow toolayntaad maro dilaa ilaahay
waalan lahayd dad waxa jira ubadkaaga u soo shaqatay wuxuu ku leeyahay filinkani ninka laga matalay uu filinkuna ka hadlayaa 120 bilyan weeyaan buu ku leeyahay lacagta laga sameeyay sanadkii 120 bilyan oo dollar ubadka de marka ay tahay dhiiggii ilmaha laga shubay qarrad ah amba caagadaha biyaha lagu cabay waaweyn ay 100,000 oo dollar ay tahay curuuqdii ubadka lagala baxayna wadnahoogii kelyahoogii beerkoogii meel kastaa lagala baxayaa curuuqda lagala baxay oo laga iibinayaa buu ku leeyahay dhakhtarada waaweyn daweyn laga sameynaya daweyn ayna dadka ay inta u badiya awoodi karayn oo tijaartan iyo daweyn la isku yareeyaa lagu leeyahay hayda ubadka ayaa la qaadayaa laga sameysanayaa waxa laga sameysanayaa lagu leeyahay marseelkooga ama curuuqdooda ubadka ayaa daweyn laga sameynayaa marka walaalayaal ubadkeenna waa inaan ilaalsana weliba waxaan la hadlayaa hawbeenka ragga ha ku daynina ragga inta badiyaa kor hadduu weliba uu qaad iyo balaayiyo ku jiro iyo meel khamaar lagu cabayiyo meelo oo shaah lagu cabayiyo fadhiyo fadhi ku dararayo waqti ubad war uma hayaan ubadka haween oo ubadkiina ilaalsada waa bayac mushtar weyn wey waa bayac mushtar weyn oo 120 bilyan oo dollar wuxuu ku leeyahay mararka qaarkood waxay gaadhaa 200 bilyan oo dollar yaa laga sameeyaa dadkani waa dad soo dhiita caruurnimadii waxaan xasuustaa waxaa la odhan jiray Haile Selassie dhiigga ubadka yar yaa loo shubaa sheeka kutrikateedaan moodi jiray waxaad moodaa inay runta ay tahay filinka markaad daawateen filinkana waxaan ku aan xasuusinayaa ama ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed ee Maraykan iyo Kanada iyo ku nool Yurubtana dhowaan buu iman doonaa Sound of Freedom baa filinkan daawada walaalayaal waad naxaysiin iminkada xitaa waxaad ka arki doontii Twitterada TikTok-ga YouTuberada dadkii daawaday oo wala argagaxsan oo iyo Maraykanka iminkada xitaa waxaan u soo diri mulkiilaha xogta sheene videogaan u soo diraya hablo soo daawado ooyaya oo ka naxay waxa meesha filinkan uu ka hadlayo filinkaasi waxaa diiday Netflix-ku inuu ka shido inuu xaggiisa laga wado Amazon Prime-ku way diideen waxaa kaloo diiday qoladeena Hulu waa say ugu sheegayaan waxay u diideen dadkan waxa ku jira ee waxa sameeya yaa kabriyada waaweyn leh dadkan dhiiggan cabaya amba lagu shubayo lagu irbadeynayo si dhiigga loogu shubo yaa loogu shubayaa ciyaalka dhiiggooga kuwa ciruq kaliya ugu fadhiistaan kaliya caruurtay doonee loo gelinayaa kuwa wadnahoogu ay khalaas noqdaan wadnaha ubadka yar baa loo gelinayaa ciruuda kale saa soo sheegay waxa laga sameynayaa daweyn baa laga sameysanayaa waa ubadkaagu Ilaahay adigu siiyay oo cidlo laga helay ilma yaro 6 jiro 7 jiro waalidadoodu ma hayna shacabka kalena ee Ilaahay ka cabsi Ilaahay ka cabsi gale ilma yaro halaabay haddii aragtiin walaalayaal ka ilaaliya cadawga dad waxa jira way ku leeyahay wadannada Afrikada Latin America Asia wadannada dayarto dhan dad waxa jira dadka wadannada aya oo lagu shaqeeyso ubadka u soo xadaya qaarkood xitaa loo sheegayn waxa ubadka lagu sameeyay ilaan cadaankani iyagu xaafadaha ma dhaxteeyaan ubadka ma soo guranayaan dadka lamida soo guranaya ama Mexican haday yihiin ama Bolivian haday yihiin ama Afrikaan haday yihiin iminka Muqdisho imi Saalalaye ciyaal la guranaya airport-ka xitaa Muqdisho lagama dhoofinayo xaalada laga dhoofinayaa dowladda Jabuuti xitaa hadday arkaana sidii kuwii Chad
lagu qasbay waliba in Umar Geeli iyo dawladdiisa uma maleeynaya haday ogaadaan in ay sirdoonkaas waxa ku jiraan inay ka qabanayaan askartii ku dhagtay waxa la dhahay faraha ka qaad maxaa ka galay laga leeyahay waxa laga yaabaa in waxa inay dhacaan baan imika ogeyn waayada bay soo bixi doonaan marka filinaanta la arko filinka markuu caan noqdo weerkid wax badan baa soo bixi doona dad badan baa ka hadli doona askar badan oo Soomaaliya ka hadli doonta Muqdisho dhexdeeda gabadhii ciyaalka lagu toobay la oran jiray ciyaalkay gurtaa hana baa la oran jiray horta sidii la sheegayay iyadu intay xaggaas soo joogsatay isma difaacna moodheena umad ma qaato laakiin waxaa laga yaabaa ma hubaano ilaahay baa iga garanaya kuwa la mid ah iyo iyaduba inay ku jirto yaa allah yaclam waayo ciyaalun maxaa daba dhigay iyada dad badan oo caynkaasaa jira walaalayaal oo soomaaliya oo la shaqaysta dadkan dad badan oo reer jibuuti oo la shaqaysta la helayaa marka ubadkiina ilaalsada weliba dumarka qurbaha ku nool ubadkiina walaalayaal ku faraadkaada baska iskoolka inigu wada hor joogsato sare inaad daaqada ilmahaaga ka daawatid maaha oo tiraahdo ilaa basku fuulay xaggaa baan ka eegayaa amba ilbaabka hor joogsatay waayo waad qaadaraysan tahay ilmahaaga kolka baabuurkii waa baabuurkuu soo furay iskoolka waan dhignay ku odhanayaa cadayn ma haysid waad qof waxaad tahay afrikaana ama muslimada waad barbarooranay investigationka waa ku jirnaa baa lagu odhanaya waa baaritaan baa ku jirnaa bay ku odhanaya askarta waayo dadka ma daba gali karayaan meelahay ku jiraan lagu haysta da ogyihiinba ay sirdoonkii haystaan dad tijaara ah bilyoneerada loo geynaya ciyaalka dhiigooga amba curuqdooda amba iyagaaba fuulfuulayo guryahooda lagu geynaya ma gali karaysid ma gali karayaan iyaga waa loo diidayaa iyaga loo dhamaynaya hadday sheekada fashiliyaan adigana waxa lagu odhanaya iska sabar baa lagu leeyahay marka intaa taa kugu dhici lahayd ubadkiina daba jooga ana intaaba iga dardaarana filikaana daawada sound of freedom ubadkiina ilaalsada ubadka waa loo soo dhigtay weliba iminka waxaa batay tijaartii iyo kuwii Hollywoodka actorra ku jiraa lagu leeyahay waxaa qaadanaya waayo saan hore u gaboobin bay ku leeyihiin oo ilmihii waxay ku leeyihiin marka dhiigoogaan xabno curuqdooda loo geliyo weligood ma gaboobayaan ba lagu leeyahay energy wuxuu yeelanaya ilmaha qofka maaragtay dhiigga ilma yaroo tabajira lagu shubo ama ilma yaroo keliyaha iyo beerkooga loo geliyo sida ilmaha yar yuu socdaya bay ku leeyihiin qofkii ilaah weynaa marka dadkan waa dadkan bay cabisharaynaya dowladuhuna way waxana way ogyihiin waxaa ka mid ahaa tijaarkii bilyoneerkii la odhanayay Jeffrey Epstein New York ee hablaha yar loo ito gasiiradu la tagi jiray isaga iyo madaxda oo dhan isugu keeni jiray ee xabsiga lagu dhex jiray Mareykanka bilyankanba waxaa siiyey baa lagu leeyahay sirdoonka lacagta lahayd lacagtan uu ku shaqeynayay waa lacag sirdoonka u dhiibeen si looga shikin oo ugu yeesho maaragtay saameyn weyn siyaasiyiinta waaweyn ee sare ee Mareykanka iyo tijaartooda Hollywood marka walaalayaan dadkan waa dad shawaadiina ilaahay ha ka badbaadiyo ubadkeena anigu waxaan ugu dardaarayaa ubadkiina ilaalsada ubadkiina la socda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh assalaamu calaykum